علي كان لو أقولادو شعب كلو نقرب شو سنة نيمان كان للشيغ ياف ما يدوبتان اللي يعينا دي روو مختار بوا لو يروو السيربا لغا ديك إياغنا دي وضع هذا البانو لقلينا أنا وحبت موضنا دي إنا نكوا ديلانا مدونينو إنو مقدشانا قفكون انت مدونينو وإنا قوانت عيد إيغا مضح هذا إنا مجروه هو يدي باني يتاقوي دي مركان توسيو أنو دادكا أبليد غرايو دادكا أنا أبليد غرايو واتسوق بساني سانقول كيغا حوغان وساعد ما نكوسي تشري وانا مالين يا وايو وين حول بدن بايي يالا أبليدكو وحوي نالكا واحد سارن اللي راسا مفرم عن الشامع او كسو تشيدا قبلد وقوي قلبيد يا هرقيسا قبلد وقوي قلبيد يا هرقيسا ايان كسو تشيدا إرقا سيدتك قاروان وين ودبا يو إذن دبن سومالي معنا markii aan midnimada Soomaaliya ka shaqeynay muddadii markaan ka shaqeynay oo sanad ku dhaw baraha bulshada aan soo fulay calanka buluuga aan xidhay dhibaatooyin aad u badan baa iga soo gaaray aan yareyn cadaawad ulama reerkan ka dhashay oo de aaminsan iyagu wax kala go'la yiraahdo iyo in ingiriisku bari siiyay meel markaan idin soo dhaafo maanta waxay igu kalifay xasan sheekh inaan halkan soo dhigo shalay baan arjii u qortay arjigaygaasi maaha arjii aan xafiiskiisa aqaanaan لكن إذا عدى ما دام أن نعانا إذا عدى أن كهضلي برنامج كنو وحكو تشرا تيك توك إيغان قيب توك سريويا إيسي شرقري هدي هاد مدح دا الصومالي عيد كتغانا كو سي شرقري هكا عرسي أنو دحوينا حل أيان كعصلي إنو يسيو حل كاسو أه جيري ولي رتين حل أغاسي بان دونيا وسير بان دونيا ماريا دونيا عين كم بان دونيا والله أرك لكن نين جيري دربانيا مالغت ولي مارتين وهر با تاريخ عصب إن أنكو سوكر ليو مدى الصومالي ده غيري ده آنوغ هاي إن صفو دو اللي خارجين كرو سيدي حد بلا شيغي إن لاي مؤامرادين كرو إن أنوغ هاو لقل كوچرا حبد كوة إلا سعودا حتى حبد قد فان كران إنتا ليسو ليسو آدي اكسدو وحان كد دور بداي حمر مركي آنكا سو نغضي بشي لحاد وحان سو أروري عرما بدن أوكو سابسن مقالة ده مقدشي أمان كيده حافظ بدن باتي هذا فر بدن بام بغضي وحيقوق فلان ينف كدوب تاع حمر كبو حق دار والبتشوكة ما عرق أنا كوني مكة ما عرق إنما صار لكن ده الشعب كيف أبا هرت ده هرت إني ما كان يقول أي فروش ما هاد شرم ولا ما ها وعدت كانوا غير مقدشو هذا المغشو الشباب ما عنا المغشو وعدت كان غير مقدشو جوده هو ده نون دت كانوا شوكة ودك الصومالية شوكة أيون بعد مسكون غضي نحن بالغوص هذه السنة يا أكتادو شدة صورية واتقر حيسا قاربة على بلغة صوب بحنية واتقر حيسا حتى ما صد حري موض أمبان إيغا صوب بحي ميشاس واحنو قاد إني من كاسي مرارك قادرين الدلميين دورك قلي إي أفكا أفكا حدا وحا إيغا كسي دران عرور مالية اللغو بحيوه ودادك سوق مدوكو تورييا وكل بقار لو صود درو مدحكة توقلي هذا هنا اللغون أيوه باسول اللي دا توغتي داد با كدن بيه العاق هستا وما في اه او صوماليه واحا كلو ترى يقول السياسيين تنو قروب كلو ما في اه بيلي اما كو الليريا نغط اما كو اتشوغا قاركو دا نغط الهي وانا قرن ايه ايه ونا داد قار الليه او نين علان ويسكو حرين يقو والا الاليا نرشو دا الله الاليا اد با الله الاليا لكن يقو حق خارج انت واليس خارج ليه wax kasto oo muqdisho ka dhacana waxa dhabarka loo saaraa nimanka afka duuban halkana maanta maxaa sameey waayo nimankani waxay hareen qiil meel ay madaxa u saaraan waxbay sameynayaan wixiina waxay madaxa u saarayaan shabaab shabaabna ma hadli karayso ma qof yaa ma cid hadlaysa lawyer male oo cid heshiis la gashay male oo cid u tagtay male kiis walba yaa dhabarka loo sii saaray qaarkood waa laga yaabaa inay iib sameeyaan laakiin waxaan mar walba dhacaya soo noqnoqonaya waa maafiyo ayaa joogta muqdisho وليما ديفرن او كالدوين انا اقول واحد سوء وقالي بباتضا انتا عليك اركايا ايا واحد انو براني ما داما انو براني وحيا لبضان انو يروب كبراني او كسا بسان سيفة تيجا اما سكورتك ما داما انو براني وحيا لبضان او لوگو غور تيجا يو سيدا مقالا لوگو قبان كرو مقالوين كعاسم لها واوين لندن او كالين تكونو الواد قرنيسان اندقناي waxaan ka soo qaadaya qaahira oo kale qaahira dadka degan cadad sugaanku waa 25 milyan magaalada yaro muqdisho leeyahay 2 milyan degantay aan half ayaa nabad laga waayay baa leeyahay
ملايين بليون دولار نوا لو بخيا ادويدا غالدا لعاب كو بخيسا امنيغا مقدشو سوان فلو تاع سؤال ما كا اورن كرا اي كالي فاطمه اي كادي كاد ولا اي كان انيغا ايغا ما دادعايسو وخي غا دادعايه ما ها انيغا وا وحوي وا لاك رنيا لكن مقدشو امني بي ويدي يدو ملايين بليون دولار لو بخيا سنه ولبا يعني لما كان كون كلام في هذا ولا قرينا يا ولا سودي خانة لكن لما كان أفكر دوبتي هل كان لي مدى حوض النكي كان واشن كون دولار ما لي شيو دينتا كريستن كاشيغيسا إن ليه شي سقفك كدبا أو قدرين أدو يرتو ليه شي دينتا لنوي شيغيسا ادفع بالتي هي أحسن فإذا التي بيني وبينك عداوة كأنه ولي حميم يا كوري دريانكن يا كوري دغالون هداني وحني هاي مشاريع الدنيا اللي قصوا قاتو ولا لا يعني ما كاس يا لا دغال بينا أرجع حس على دغال بينا ونا هاي وحن والله حلين كري مرة على حلين كري لكن حل بان للدوني هتبقى أنا وما كان وادي الصومالية ده عمري قبل هذا كنا وياي بين 50 و60 سنة حس الشيخ وامر كل بعضه يسمره طبعا سنو يقع أيو يقل الدقيه وحس الشيخ وقوله عمر يجي يجيبه طبعا سنو الدقيه وانا نكا إلى مت كان لحد الكريم وادل كا شن هو أيو داركم مرينو ودن كان نبت كريدي أو شن تي سنو وين كده مات هذا نشن دم بوق قبل الله عيمك صدح له صدح له بوق هري صدح له عنا إن مات بده حويله يجرون تو الشيخ ونكون وروح نسعون ما يصير هذا الحمر وانا كله لأني أمني مكردنا مايا هدو ديدو يا مركا واحد وياي أنا قلنا معارض بان نقول هنا تي حق ما نقول هني بواد البانة إيمي كهرجيس عند سوت شدانو هرجيس الشن يصدق سري لي وان قلنا وان قرينا ولي قد ما جوي كران هاي دت كي غير الجيسان وخلني بواحد لي سب فلو على بلوغا سي تايو حل سومالي انت كان مقدش انا وي قيسا هو يمكن يعرفتي وما نقول بلق حنايا حقيت نقول ده جواب ما هي ندي من نمد الصومالي واحد يكون من الساعه عاصمه الدنيا هاجاتو عاصمه دي بانوس تشيسرين هاي نانو هاجاتشنا هذا وانا قاعد نلير اقول بتشوقي ما دحوينا واحد كدورينا انه سمية سكورة كيغا انه شحل كان نوم قعاب انه نقرب تشارتو هاد وي تشوغان وقاربا ميش نو تشوغا اسكدح فديو دد كودينا ان كن نقون كرين او وحنا كن كيني كرين هل كنا كراستو نو بوحيا هادان لا يعنصر يدين ويغا قوانتي واي واحد نقا تشوغا نقا dad anaga waxa naga jooga qabiilkan ka soo jeeday isaaq baan waxa naga jooga isaaqa kuwa wasiir ah xayir ma yar maaray mid la yiraahdo ku kaloo la yiraahdo waxa la yiraahdo kamid ee rais wasaare ku xigeenka waxa la yiraahdo maxay saalax saalax jaamac baa la yiraahdo waxa naga jooga odayga guriga cad ba haysta oo ina xaashi la yiraahdo waxa naga jooga inta gobsan ha waxa soo dhana naga jooga uma dan uma aha dadkay ka yimaadeen ma oga anuu ka dadkan ka yimi waxaan ogay 180 baa Soomaalinimada jecel dadkaasi waxay leeyihiin samafalo xamartaad ku gariireyso iyadii baa gubanaysa xageedna marinaysa laakiin kuwan xamar jooga waa caada qaatayaal weeye waxay kuraastay u buuxiyaan dowladda Soomaaliya halkaa joogtay kuraastay u buuxiyaan 5 sano markay dhamaystaan Hargeysay la hadlayaan waxay leeyihiin warwaanu soo dhacnay reer xamarkii iyo hawiyihii iyo daaroodkii iyo qulunkii baan soo dhacnay naxafiya waa la cafinaya way iska noqonayaan marka walaal hadii ay mid markiis uu taajiraya ha marka aniga gruubkaasina imaba jeclaba bari dhowaan tagaan arkayay waxaa laga yaabaa inay madaxda dalka xasan sheekh iyo raisul wasaaraha dhigto ugu dhigaan oo yiraahdaan ninkaay noo imanay oo ay qandaraas ku qaataan malaayiin doolar oo ay wax yar sameeyaan wixii aanu nidhi ayay shan bilood afar bilood kadibna halkii ku noqonaysaa sirta horta qarso sirta qarso waa run sirtaad waa inaad qarsataa sababtoo qof walba fikirkiisa iyo ma aragta asaga wixiisa u goonida waa wuxuu wax ku yahay inuu qarsado waa hoosha aad qabanayso laakiin hal mid aniga laba mid buu kugu la talinayaa waxa waaye inaad hortoore haddaad rabto inaad wax noqoto weliga qofnaha ataageen dadkana ha cambaareenin adoo u jeeda xataa inay qalad ku jiraan laakiin adiga waxaa la rabaa wixii aad dadka qaban lahayd iyo ummada aamideen lahayd ee shaqadaada inaad abaarto oo dadka wacyigeliso oo hadasho laakiin weli ahaaba dhihin sida hadda aad leedahay kala dadku waa tuugo waxbay dhacaan oo sidaas bisa sidaas wax ma kugu soconayaan ma fahantay waxa waaye
siyaasigii de adiga 10 sano ka soo horeeyo dhibaato badan u soo sabray oo magaciisa la yaqaano diiwaanka ku jira haduu taagan yahay hadaad ki aflagaadeyso adiga naftaada halisad u keenaysaa ma fahantay marka waxa waaye dhaleeceynti iyo waxba ma aragtay waxas waxna ma bataraanbo laakiin ra'yigii markaas iyo boqoraankii aad soo bandhig maya dhuuxa walaal waxan ka hadlayaa aniga horta qof daacad aan ahay anigoo daacadan inaan dhintaan doonaya ninka la yidhaahdo ina buuba oday weyn buu ahaayo ciidagalo isaaqa waan xusuustaa waa ninkii odhan jiray af carabi iyo af ingiriisi buu ku hadli jiray soomaaliya weligeed ma kala go-ayso waan xusuustaamarkii dambe ee muddadii ka dhammaatayna hargeysu la soo hadlay waa ri cafiya buu yidhi somaliland baan ahaye waa oga halkuu ku dambeeyey iskada ina cumar cartaa ka mid ah inankiisaa ka mid ah hadda waxaa u dambeeyey odaygii bayle anigu macnii isaaq oo kuna kama hadlay bayle nin gadabiirsi u ah ninkii maaliyaddaba haystay u ah hadda hargeysu iska dhiibay waasoo garabkaaga joognaa doqo magaalada madaxda madaxweynaha qof kaaxiga ma leh hadda annagana civilization dadka ma dilno laakiin meelo kale waxaa laga yaabaa inay ishaysiin laakiin magaalada muqdisho intaad joogtid amnigaaga caafimaadkaaga dadka reer muqdisho kor saaran taas waa ku ballanqaadayna insha allah allah ibaarik fiig allah ibaarik fiig aad iyo aad baad umaadsantay saasaa la doonaya dadka niyadda lagama dilo midda labaad haddaan muqdisho tago oo madaxweynuhu codsigayga aqbalo dee aniga laftaydu ilaa nin taargadaanhe iska ordi maayo dee waxaan staff baanu helaynaa ilaa nintaanu hawsheeda fulina dowladdu way nala shaqaynaysa marka aad baad umahadsantay waaye waxaan siinaya walaal soo dhowo bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan dhallinyarada meesha ku jirta waan salaamayaa ma maqlaysaan horta horta niga qof walba fikraddiisu hadlaa qofna in lagula yaabo maaha fikraddiisa anigu torally ma taqaanaa different opinion baan qabaa it could be a right or wrong allahu aclam ilaah baa maaragtay garan kara laakiin aniga fikraddayda waxa weeyaan at this momenti muqdisho isna ma taqaanaa safe ma aha meel aan ku dhihi kara aad ma aha xitaa even xitaa ma taqaanaa shacabka soomaaliyeed safe maaha waanu aragnay maalin walba dhibaataa ka dhacda the only way looga bixi karana waan kuugu dari karaa laakiin reasonkan taa u dhahayna waa kuu sababaynayaa qabiil wax ku salaysan ma aha oo haddee qabiil tahay ma taqaan dadkan waa loo danqan lahaa oo waxbaa laga celin lahaa laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay group of mafia gruubadaas oo haysta muxuu ahaa maaliyaddii oo bankii haysta oo mataqaanaa ganacsigii haysta oo mataqaanaa meel walba mataqaanaa oo resourceka dowladda ay kasoo geli lahayd gacanta ku dhigay oo hortaagan inay dowladdu ay mataqaanaa hana qaado marka no matter what wax kasta oo la sameeyo xitaa ciidamo shisheeye oo la keeno wax shaqaynaya ma aha because systemkan waa system adkaystay oo awood leh oo dhaqaalihii dalka oo dhan gacanta ku dhigay oo cid kaleeta aan waxba u ogola maray lacag kugu isticmaalaan oo maray mataqaanaa siyaasadooda aad ka soo jeesto ay mad kugu qaarijiyaan so this is the mafia style weeyaan aniga I believe 100% muqdisho oo caasimadda laga raramooyaane soomaaliya ma caga dhiganayso dhibaatadana dhibaato shisheeye nagu haya waxaa ka weynta annaga isku hayno shisheeyuhu dan buu leeyahay dantiisu meesha u joogaa meeshan inay hagaagto oo dee arrimaha uu danta ka leeyahayna u hirgalaana wuu raadinayaa laakiin waxaa taas waxaa ka awood badan dadkan maafiyada ah ee meeshan degan ee mataqaanaa ee siyaasadda ku jira ee mataqaanaa ganacsiga ku jira dadka shacabku waa very innocent they don't know nothing about xitaa ilmahooda iskuulka marka waaye adigan wixii oo dhan ka dayriyey soomaali baa tahay caasimadda ilaa laga raro mooyaan baad leedahay caasimaddiina lama rari karo adigu marka minka xasan sheekh oo kale 5 sano hore uu soo hayuu yidhi amnigaanaa sugaya oo wax walba qabanaya waa kii ka degay 5tii kale oo haddana ku jira farmaajo waa nigii dooranaya waa awliyo iminku wax qabanaya isaguna waa kii ka degay xas sheekh shariif saasoo kale aynu dooranay dreysin buu soo xidhay sheekh xasan 2 jeer buu iminka dreysin noo soo xidhay uu duurka galay farmaajo mar buu dreysin noo soo xidhay uu yidhi niman baan la dagaalamayaa kiwii ka horreeyey dreys bay wada xidhayiin xamar yaa u maqan ilaa shacab hooyadaayo kalaa ku noole ma waxaad leedahay dadkeena aqoonyahanka ee wax bartay ee garanaya sida wax iminka ka soo qaad adiga xagee degantay walaal yurub miyaa degantay westranka
وسترن كاد جنتي وادوكتا يسكت اوح كلا دوكانا دا واوين الدي او كلا الدي اد اركتي انتو لاجي هاي جودي هيسو اي ملاقي انتا سوقف كاد جنتي اسكت دا اي كي او كلا واد اركتي دادا حميري سنة يو نحسو دا متشو رالابتا انتا كخادو انتا كوري دا لابتا انتا كخادو كاشير كاتري سالة عتبات بحنيسا يا إلالينا يا مال والبا كاميرات باكو تالا هدان كاميرات هاني كولين دمان انت يدد كل سومران ايه حد الهايين وايه كاميرات دن سببتا نغو بقايا محايتا نغو وحا نغو بقايا هدي كاميرات دي لايار كوانا وحدا يا بوليس با ايمان يا بوليس مركو يما دن الدوال احرا يا هدى قوري قاس سوماليا كالسوقات حمر قوري قاس سوقات يعني واحد كالسوقات دا دكان كاوين ايكايا ايه دركتين انت هدح سعوني سمك على دنا ايه هدنا قفكو الى اللي ياترين قفكو ري ستاانو ترين لكن دي حفيسيات ترين لغا معملوبا او لغا لسعوني السيد والبا شاي قاد قاد دوال لسعوني صاحب قار كودنا وحابيكو حدين باب هالي رو قيلي ايسا هداد حتى اللبح يسرادو بهالبا قيلي ايسا مالك والا الحمر قوري قامي اي كويتا هدينو اقول لطقنو و هدقا غني مكا وسترين قاتشوغي اقو يانكي ولان هو يدا هذا حتى قال منذ قدر لطي هذا بنت الله نقدر لطي هذا ترجع سود لطي هو يدا مالي والبقر حيسوا هو يدا مالي والبدت كبختي وحلالي وادت كيني سقال بقول أوقف ولي ما يدعين الدوية كم يدعين سقال بقول يا كتن قف أيه within 10 minutes صابك ودنتي هذا واحد 10 minutes أو ناوي ملايين كبر ناينتا صبح يكون حري دتك وادي مش وحلا آمني حمر موينا تتادوية دتك وحابي آمنين أنا وبشي لحد بنكيمي وحلا آمنين دي مشهدو إلي وحي سكا عادية تايقوفك مركو دين تدبير بعد انتي قريقي والا دي سياد دوي دتك نساسي كل انتين لغا بيل إن بيل قعما بيل مضح يعني دتك الرير مغتشقار باي قولي والله سما فلو هدان ساكا سو توسي عاو إنا برينا بدخب كو سو توسي دورو ما أورو هيو بين الحياة والموت بالقول نوري مركا أدوغو وسترنا أدوغو حبرتي أدوغو أغويانا ما حد كو كانت عاصمة ده على الرو ما حد هو نوي السما فلوان كو راعي هاي إن مري أقوي عن كاسان كي قيب قليا مودن كو كسو حلنا يا كاميرا ده إنو كو حلنا تكنولوجي كلا إنو كو حلنا مقالة ده ما إملا مدح وين هني واحد نقاط شيون بو دوريا وسير كعدالة دوو مقعارة لكن عدالة وحبو مقبتو وسير كورفاف انتوو چرا ورفاف نيمن نورا وسير كدياء قوات چرا وارماها دمد دوات چرا كقودو وسارد كستوال مقعارة بارلمان رد لإلى هذا شراء أتشوغا أو بابو ربولو دروفا وضوطا حل ما ناتشوغا إلى لنا يصدا أو مليون دولار سنة دول بساو لغا داد كاسي هيدو حنان كفكرين إني كفكران أو أمني غا مقالا دا مغدشو إسكاد دا يصدح بلوض بيكو إيكو هغا تنكران لكن سمتي الرون مركا أدي غولا الولا لأيكو إينا كي ولا لغو قرنتو واي محاد يد النوغة دليس هذا أقو يعني بسم الله برادر هرتا انا قفنا مجالين ان يدك ديلو اني ماي اوبينيون كي كان كهدليا خرنا وا اوغا ارارتو وحان المتقانه قفل با فكركيسو كهدلا ات كود بي رايت اور رون لكن اني ماي اوبينيون كي دتكن ماشي الدولد نفر دي حتى حس الشيخ لفتر كيسا وما ذكر دقاله بدن او كا اود وين او سومالي او متقانه هيئده كميد الدولد دي سوماليا هيستا با جيرا او دقاله كلغو جيبكودا كو دخا او شقاله غار هيستا those guys you cannot move it اود ومسميسن كرتي اكو موف غريسي waxa meesha hay jaaga ku haysta waa dad aad u fara badan siyaasadana waa siyaasad mataqana fair detail on the other side marka taa siyaasada kaaga baxa xitaa nin qurbaha ku nool baa tahay caalamku mataqana aan caasimaduhu ma aha mataqana aan wax la caabudo ma aha maktab quraana ma aha dal walba caasimadiisa toban jeer baa la bedelay muqdisho ma tahta haweeyo oo baabuur badan ay maraan iyo wadooyinka aan caalamka la tartamo ma laha waa all city weeyaan caasimadu waxay u baahan tahay mataqana infrastructure key la lahayd caasimad ay lahaan jirtay inay lahaato ma aha inaan sidii dad handicap u fikirnay in raana mataqana hay iska ahaato caasimadu weeyaan caasimadii lixda key weeyaan xurriyad markaan qaadanay caasimadii talyaaniga weeyaan taa macneeda kamood waxa ka wada quruxda adduunka iyo caalamka inaan la tartanno arna waxaan doonaynaa wadooyinka hayweeyada adduunka 88 baabuur 11 baabuur ee wan dhinaca socota dhinaca kale 10 kale u socota noocaas kale inaan la doonaynaa qof walba oo Soomaaliya maanta waa aragta baabuur buu wataa xitaa baabuur iska bajajka meel maran baa la laayay waxan waxay ku tusaysaa sidii balaanin kan mid u dhigmi kara caasimad ma aha waa tan marka civilian kan kala hadlo weeyaan aan siyaasada ka saaro laakiin tan siyaasada way xakiran tahay dadka meesha ku jirana ownership iyaga waa baarlamaanka aan sheegaysi dadkan aan sheegaysi hoteelada u degan hoteeladaas kale
والفير سيستم بيكون نوريهين شكلن كسوغلا حلقة سوكودا عيا قفكن هو علاش أمبا لو قوضيا شكلن ما أركو وحكا لما يزبرناك هدو بحوا لقعونا يا بالب قوري قف مسكينة ومقالة اسكال قوري يسمى كريسان كرو رسخ كلمة قلن كرو داد كاس ايه وحرم تا ماشي وانا العاتي يكون نغطا مركا حداد موذي سيماشي انه ايزي تا it's not easy سومالي هدي دون السوئيني هورمر اي kutalaabsato caasimada adduunka ay la tartanto we need sida magaalooyinka waaweyn hadda magaalada farsamo ka soo qaado aan dc dc de waa magaalo gooni waa dowlad maraykanka caasimada shacab ma degana dismahan ma taqaana waa wax la hagaajin kara waa ma aha inaan ma taqaana sida kitaabka quraanka ku dhaganaano marka aanu fikirkeyga waxa waa dadku inay maskaxda furaan way aad baan fahmi fikirkaaga waa faanay aad iyo aad baad u maasantay waxaan siinayaa in tan fadhi miyaha dhashay fadhi ma hadashay فتحية سولو أضي أني قال هذا النيو أني قال هذا اللي ما تسويه إن أنت إسلافي الله أنا إسلافي أنت بدنا بدنا توسيوك حق هي فتحية سولو وحا وحا أرى لها عرب مركي رسول كان عليه الصلاة والسلام ويمت وإسباب إنسي وحي أغب حضنا رسالة دي إلهي وهي صناء أو كنت سعلا قادنا ورسول كان ومدي سكم دي وقرامك كريمك iy sunnada ala aaminto daacadna ay ka tahay ina Soomaali dibka ka bixiso waa guuleysanaysa ilaahay inuu garab galaya laakiin madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laablaka in ku socoto iyo in waxay noqdeen musuqmaasuq dadka maaragti dhigiisa kama caasho kursiga laakiin kursi aan lagu macaashin oo xoolo adduunyo lagu raadinayn magac maarta adduunya lagu raadinayn oo ilaahay dartiis loogu shaqaynaya ummadda shacabka Soomaaliyeed haddii lala tago Soomaaliyo oo looga shaqeeyo uu guuleysan lahaa waxa waaye samfalow ummadda Soomaaliyeed hareerahaaga markaa fiiriso waqti ni weyna waa tahay oo wax badan soo arkay oo indhaha ku haya dadka daacada ee noqda Ilaahay uu garab galaa laakiin daacad ayaa fugaatay hadii daacad nimo jirto dhibaatada maanta kuma aanan jirneen in walba ta waxbay ku tiirnaa adonis hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala sida aad sheegtay oo afkaaga aan ka dhigeysto waxa tiri xoolo kuma rabo in ummada Soomaaliyeed iyo ajiraan ka doonaya horta dadka meesha jooga anigu daacad uguma jeedo waay dibku soo afjar ma qofka daacada ma hungoobo madaxda Soomaaliyeed haday daacad yihiin wadankan wuxuu noqolaha wadan dhismo oo hooy nabadeed uu noqolaha waay dad islaamaana 49 masaajid waa laga duceya maxay tahay 49 waxa Ilaahay ilaahay nabad nasi laakiin meesha 200 qof oo intay soo istaagtay kitaab ee gacanta saareen kadibna ay waxay rabaan ku dhaqmeen fasahaad adduunka tii ugu darnaa ka dilaacayo Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa waana soo arki jirtay waxa la oran jiray meesha kitaabka lagu maray waa laga carari jiray waa laga baqi jiray qofka kitaabka marana wax kale aan laga aaminsana oo daacada diyaata in badan oo daacada ku garab istaagtaa arkaysa waana guuleysan doona dadka Soomaaliyeed oo xildoonkan waxa u sheegaynaa adduunku waa laba waqti adduunku waa laga tagayaa karfanka cad aan sugeeyo waxaad adduunya oo meel aarasaysan ayagoo meesha siyaalo haddaad baadil ku keentan ayagoo meesha siyaalad ka tabi birin xisaabay kaala horeeyaan haddii aan nooshahana ilmahaagii booli haddaa siisana dhibaata soo kordhis marka uu dadka iyo ku haalin iyo ku qalqal gelinin haddii aad go'aansatay waddankaas inaad wax ka qabatid daacadna aad tahay Ilaahay wuu kula garabgelayaa anaguna Soomaali haddaan nahay inta saliimka ku raacayso haddaad bil joogto ood wax soo kordhisana waxaa tahay nin sharaftiisii sharaf ku darsaday Ilaahay subxaanahu wataala ajar uga qola haddii taadu gashada habeen ma lagugu daraayo hal habeenma lagugu darayo marka waxaan kule allah ku garab galo haddaad daacata daacadaada ha ku hungoobin insha allah shalayto muqdisho aan calankan buluugaa qaadanay waxay tiri hooyo waa kaase reerkiini waa kuwa nimacda ku wada jiro biisan loof baarga isaga jooga hooyo joog hooyo joog xamar buuq baa ka jiray hooyo maya ku yidhi go'aanka waan qaatay xageen ka soo noqdaa anigu markaa waa nowhere to go nowhere to run waan ku qasbanay xasan sheekhna muqdisho ku qabsadan iyo
oran maayo wani abgaan xismaano unu kale oo ay kale uka no oran maayo sheekadaas ma socoto nin kale oo daaroodana ugu joojin maayo ka dhaawayna ugu joojin maayo ka murugsadana ay hawiyo curadkiisa ugu joojin maayo waxaan aaminsanahay inaan nahay we are inaanu simannahay dad simannahay oo walaalannahay oo aan la leeyahay xamar oo aan soomaali ahay argiisa ku dhashay laakiin aan hagaajisa caasimadayda caasimadu markay hagaato wadankaygu yagaagaya waxaasoo dhan waxaanu samaynaya waa maxay hal waxba igu dhiirigelinaya maadaama nin sabab falaan ahay maadaama nin diinta yaqaanaan ahay haddiiba anigoo brogaraamkii ku dhex jira kaboori gaarkaya intay siyaasiyiintu lacag soo siiyaan xabad ubarta igaga dhufto oo xataa aan dhinto anoo faraxsan baan dhimanaya oo alla ugu dhowaanaya inaan hooyooyin masaakiina caruur agoona dadyow baktigu xalaal u yahay nabaddeedii anoo raadinaya aan dhintay ma calaa calay marka nin kastoo halkan u soo fulow aniga hayi biqin hanay calaa cali nina go-aankiisa bedelayna mayhi laakiin faallo uun wixii aad aaminsantay kugu diidi maayo wixii aad aaminsantay kugu diidi maayo laakiin go-aankaygu wuxuu yahay aniga iyo dhallinyaradaa qurba joogtaa weliba anigu aan aasaasay oon u sheegay oonu isla fahnay muqdisho laguu sheegaya gebigeedu dadka aqoonta iyo caqliga leh weliba yurubiyaankan dadka jooga meelaha wax ku bartay wallahi inaanan been kuu sheegina shan bilood baan qabsade three months baan ayaa nadiifa gaga dhigi karaa muqdisho markaanu qalab ku xidhanno markaanu brogaraamyada inaynu ka sheekeynna soo bandhigno gebiga muqdisho gebigeeda waxaa lagu tusayaa gebigeedaba anagoo ka xukunay shan xaafadood oo keliya hayrku waa rara ka samaysanay ama toban xaafadood ayaanu controll sidaa ugu eegaynaa qof kasta oo soo gelaya xataa qalab sheegayaanu ma doon inaan ka sheekeyno qalab sheegaya waddo kastoo la maraya qofku inuu baastoola sito ayaanu ku xidhi karnaa war wax walba adduunku technology buu gaaray salacleh laakiin waa la hagranaya waa la hagranayaa hagrashaa jirta marka waxaan kusoo gabagabaynayaa qof kastooba rayigaaga dhiibo toosiya miyuu hadlay toosiya ku saacadu kadibna sacdiya asalaamu calaykum niyo horta waa ku salaamay waa kaa qaaday niyo horta inta meesha kulagula jirtana waa salaamayaa laakiin raygan aad wadataa horta waa ray adiga ku anfacaya maaha walaalow horta waxaad dhakada iskugu qaada maaha anu waxaan ahay asalkayga nin reer soomaalilana waan ahay meesheeda waa ku qanacsanahay laakiin walaalahay inuu dhib gaadho oo ay maalin walba qaxaan oo qarax ka dhaco aad baan uga xumahay laakiin tala yar aniga rayga aan ka qabo maxaa aheeday soomaaliya soomaaliya niyo afar shay baanan lahayn afar shay ay soomaalida kale ay leeyihiin siiba maxaa aheeday soomaalilan ay leedahay baanan lahayn waxaanan lahayn oday dhaqameed daacada waxaanan lahayn ganacsada daacada waxaanan lahayn hogaamiye ee waxay leeyihiin siyaasi waxaanan lahayn wadaad aanan lahayn oo waxay u baahnaayeen in maxaa aheeday wadaadadana ay iska baandheeyaan oo waayo wadaadada muqdisho markaad u fiirsato ka yimaada mid waliba waa milyoneer masaajidna uu ka eedaamaa xisaabta far baa ku gudan inkastoo hadda soomaaliba ay kusoo badanayaan kuwa noocaas masaajidna uu ka eedaamayaa muadin buu ka yahay milyoneerna weeyaan afar xaasii laba gaadhina waa wataa siyaasadana markaan usoo laabto siyaasi ayay leedahay hogaamiye ma leh siyaasi markaan ku leeyahay waa kuwan soomaalida kolba meel yar ku kala xidha ee dhahda reer hebel haddaynu nahay reer hebel baa inagu cadowey ha lagu duulo kuwaas waa siyaasi ee hogaamiye maaha midda kale ganacsade maad aragtay qof isagii u keenaya ubadkiisii ciyaalkiisii xanuun u keenayo maalin walba cudur usoo cunto dhacday hub usoo iibinayo kasoo dejinayo magaaladiisii arintaada inaad aan usoo noqdo arintaada horta niyo waad saxan tahay adiga shaksi ahaan markaad iska hadlayso walaalo waad saxan tahay waxaana ku odhan lahaa maxaa aheeday hana ku degdegin meesha waxyaabo badan baa kaa horeeya wadooyin badan oo qodxalaa kaa horeeya waxay ku leeyihiin ku soco calashaan soomaalilan nacayb daraaddeed bay kuu taageerayaan ee kuuma taageerayaan shaksi ahaantaada aniga qolkayga deeg aniga qolkaygu qabiilo umaan furin qabiil kama hadlayo aniga run baa laygu nacaa runbaan kugu cadaynaya iminka anigu qoyskaynu isaaq waxaynu aaminsanahay soomaali inay tahay cadowgeena haddana adaaba afkaan ka sheegay
أنا أقول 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 أ